قدوميها الدولة دي اسمها ملكة جاريسية وفدي وهو قامينة يو أيام مانتا بوغضي مقالو ينكالي يا حقر بورو كتر سنديغان كي اسمها ملكة جاريسة سيأي هالكاسي وغفران مشاريع دينا عاهور مركة هو دوان دولة دواي كهير جلسي وفديغان وصيدو كلاو كمي دها سنتر كلاقا سو دورتا ديغان كجاريسة محمد يوسف حاجي أي وحي يوغو رينكو هرمرين مقالا ذا حدود الصومالية يكين يكو تالي اللي iyagoo halkaas ay ku soo dhaweeyeen boqolaal ka mid ah dadka deegaanka iyo masuuliyiinta magaaladaasi waxaana ugu horeyn ay xariga ka jireen mashruuca horumarinta biyaha oo laga hirgeliyay magaalada Liboya iyo suuqii ugu horeeyay ee magaaladaasi ay yeelato iyadoo arintaasi ay si weyn u soo dhaweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaaladaasi waxaan rabaa gabanay inaan uga mahadnaqo dadka dadab constituency una shay ee dowladdiisa ka tirsan iyo wax qabadka guud ee dawladda ay ka sameysay Liboy yaa rabaa inaan gabanaha uga mahadnaqo awalan anoo ku bilaabayo Cabdinaasir Maxamed Dooraal Diire gudoomiyaha dawladda ismaamulka Gaarisa Mudane Nadiif Jaamac Aadan oo boqolaal dadweynaha kula hadlay magaalada Liboy ayaa waxa uu sheegay in mashaariicdani ay bilow u tahay mashaariic badan oo lagu furi doono deegaanadaasi waxaa rajaynaynaa insha Allah ta'ala hadii hadda muddo laba sano ah intaas lagu qabtay ka badan waa la qaban karaa waqtina wuu noo haray marka reer Liboy insha Allah niyadda khair u sheega waxaan rajaynaynaa meesha tan hawlihii laga dhawaajiyay waxaa ka mid ahaa cisbitaalka cisbitaalka iyo hawshiisa oo ku saabsan sida matalan maternity-ga ama meesha hooyooyinka ay ku umulaan waa la hagaajinay ilaahay idinkiis waana soo diraynaa wafdigii hawshaas ka shaqaynaa inta badan deegaanada gobolka waqooyi bari ee kenya baahida ugu badan ee ka jirta waa biyo la'aanta baahsan waxaana meelaha dawladda ismaamulka gaarisa ay biyo gelinta ka sameysay ka mid ah magaalada xagarbuur taasi oo ay ku baxday lacag fara badan si looga hortago dagaaladii biyaha ku saleysnaa ee dadka reer guuraaga ku dhex mari jiray deegaanadaasi tuulo cusub aan baa ka tuulooyinka yarka ee laga dhisaayo pipe-ka agtiisa raali kama nihin haddaan dawladna hay tuulooyinkaas yarka ah magaalada weyn soo degan laakiin in mar shan si degan oo laba inta biyo kasoo qabsanayna pipe-kaas hal pipe-ka waxa iska leh xagarbuur waa fantan sama waxa dhaxda laga qaban karo ma jiro raali ma ka tiidin dhaxda yaa laga qabanin cid ka qaban karta ma jirto cid isku dayd inay dhaxda biyo ka qabato raali kama nihin ninka sanataan ah shaqadiis maxaa weeyaan in uu daafaco sharci oo maamulo u sameeyo countiga mid kale inuu countiga u dagaalo sida ay lacag oo mashquur ay mashquul ay ku sameeyso mashruucyaal oo uga soo dadaalo wafdigan ayaa sidoo kale maalmaha soo socda waxaa la filayaa inay booqdaan meelo kale oo ka mid ah gobolka waqooyi bari ee Kenya si ay xarig uga jiraan mashaariic badan oo ay hirgelisay dawladda ismaamulka magaalada Garissa Axmed Nuur Cali Maxamed Universal TV Garissa.